madaxweynaha dowlad goboleedka hir shabeelle ayaa lagu soo warramayay in wafdi uu hoggaaminayo uu gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan halka oo si diiran loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha ibraahim maxamed geedi wariye ayaga nooga soo warramay beledweyne ayaa warka halkan nooga soo diray wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha hir shabeelle cali cabdulaahi coosable ayaa maanta soo gaaray magaalada beledweyne xarunta gobolkan hiiraan wafdiga ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey maamulka gobolkan hiiraan saraakiisha ciidamada amisom iyo qaybaha bulshada xubnaha wafdiga kulan soo dhoweyna gudaha magaalada loogu sameeyey ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolkan hiiraan cali jayti cismaan mudane madaxweyne ku soo dhowow welkam gurigaagii caasimadaadii labaad ilaa annaga waxaan shinsannaa markaan eegnay haddaan nahay reer hiiraan waxaa jira waxa la yidhaahdo guuxa dadweynaha guuxa dadweynuhu madaxweyne wuxuu sheegayaa caasimadda siyaasadda waa jowhar laakiin caasimadda ganacsigu waa beledweyne guuxa dadweynuhu saasuu leeyahay marka ku soo dhowow waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan iyo weji furan aan kugu soo dhoweynaynaa xildhibaan cabdulaahi good axbare oo ka mid ah wafdigii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kulamo badan uu ku aadan xaaladda gobolka ay la qaadan doonaan odayaasha iyo qaybaha bulshada ku dhaqan gobolkan hiiraan ogaad doontiin in safarro badan oo shaqo halkan aan ku imaan doonno hadday tahay odayaasha dhaqanka iyo muxuu ahaa bulshada inteeda kala duwanne wax badan oo waran dhex mari doono hadday tahay muxuu ahaa sidii gobolkeenna loo nabadayn lahaa hadday tahay sidii loo horumarin lahaa hadday tahay muxuu ahaa sidii dowladnimada wiiqantay loo soo celin lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka hir shabeelle cali cabdulaahi coosable oo ka hadlay kulankan soo dhoweynta ayaa waxa uu sheegay inuu si aad u faraxsan yahay soo dhoweynta loo sameeyey isla markaana u yimid wadatashiyo dadka deegaanka oo la sameeyo waxa igu soo dhaliyey inaan idiin imaadana waxa waaye hadda in aan kala warqaadno inaan iswaraysanno runtii xaalado culculus ayaa dalka ka jira guud ahaan gaar ahaan deegaankana haddana xaalado deegaanka ah ayaa runtii idinla soo gudboon oo idin dul saaran oo ay ka mid yihiin abaaraha culus oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa dadka ayaguna barakacyaasha ah ee muxuu ahaa weliba adinka haddana muxuu ahaa agtiina nolosha ka soo raadiyey ha noqoto arrimaha colaado iyo isku dhacyo soo noqnoqday ha noqoto un muxuu ahaa bal maamulka cusub ee hadda muxuu ahaa ee gobolka iyo waxyaabaha uu runtii tabayo in aan si dhab ah uga wada hadalno arrimahaasoo idil ayaa muxuu ahaa socodka aan maanta idin soo gaaray uu muxuu ahaa ku saabsan yahay ibraahim maxamed geedi warbaahinta qaranka beledweyne